inay jirto xaalad abaareed marka baa qandiraynaa waxa weeyaan in inta xaaladaasi wax ka qabasho ay leedahay dadka lala soo gaadho biyo baad wixii ay u baahan yihiin. Guddoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalim Timbaro oo weeliya duqa degmada Boorama Mudane Maxamed Axmed Warsame Barade oo warbaahinta kula hadlay xafiiska maamulka gobolka Awdal ayaa baaqay la dhaana ka tiray abaaro soo food saartay deegaano hoos yimaada gobolka Awdal. Duqa degmada Boorama ayaa ganacsatada, hay-adaha iyo xukuumadaba ku baaqay inaynu baaq u dirno cid kasta oo ay khusayso xaaladan cusub ee la soo deristay gobolka Awdal. Waxaa jiray warbixino laga soo diyaariyey gobolka 4 degmo, taasi oo caddaynaysa inay jirto xaalad abaareed. Xaaladaasi oo ay keentay biyo yaraan iyo roobkii oo aan di'in in ku filan oo lagu gaadho guga kale, taasi markaa waxay keentay inay saamayso xoolihii iyo dadkii. Sidaa darteed waxaan diraynaa arrin baaq ah, arrinkaa baaq ah oo ku wajahan dhammaan dowladda Soomaaliland, hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga ah, dadka ganacsatada ah, iyo cid kasta oo qaaraan bixiya oo dadkaasi ay saamaysay abaartu ka caawin kara arrinkaasi. Ka dowladdina waxaa loo baahan yahay inay isku tashato, loo qayliyo, la gaadhsiiyo, lagana daba tago arrinkaasi sida ugu dhaqsaha badan. Lana saamayntaasi waxay noqonaysaa xaaladda lagu jiraa iminka, inay tahay xaalad aad u liidata. Haddii muddo ay qaadatana, xaaladaasi waxay noqon doontaa xaalad ka sii darta. Marka xaalad waxay ku wanaagsan tahay in iminka wax laga qabto. Marka baaqaan diraynaa waxa weeyaan in inta xaaladaasi wax ka qabasho ay leedahay dadka lala soo gaadho biyo iyo baad wixii ay u baahan yihiin insha allah. Intaas arrintu waxay maraysaa marna naf bay maraysaa, marna adduun bay maraysaa. Iminka sidaa sheegteen adduunkii way soo dhaafto, de nafti bay maraysaa. Dowladdana qeyraarinteen waan gaarsiinaynaa. Wixii awood dowladdu waxba laydinka hakran maayo, waxaase ka horeysa dee gobol baynu nay taag aynu leenaba dad wax haysta in la jooga inaynu balinta ka horeysa inta waxaynu soo galeen dhicisku inta birta loo susido ka baktaaye magaaladeenna iyo dadkeena laftooda inaynu gallo oo aynu warni walaba bal dadka waxaad kari karayso isdhaafi. Sadaqadu xoolaha ma yaraysa way kordhisaayin baa la yidhi. Warbal dadka ilaahay buu kugu eegayaa kaaga wax haystow, adduunyadu gebigeedu waa imtixaan. Mid waxaa laga eegayaa inuu fakhrigaa ku samro, mid waxaa lagu eegayaa bal waxaa hooyo siduu u galo imtixaan baynu isaga jiraa. War imtixaanka idinla yidaan ku dhicin qolidina wax haysataa ee ummaddiinnaa baktaysa u gurmadaanu leenahay. Insha allah guddi baa la sameeyey, madaxweynu isagu magacaabay guddida abaaraha, madaxweyne ku-xigeenka ka guddoomiyaa qayladhaantaas tifigana uu ka arkay annana iyadoo qoraal aanu gaarsiiyey weliba waa nuula tegi. Cabdirasaaq Cumar Macdowliyo, Telefishinka CBA, Boora.